warbaahinta qaranka ayaa heshay faahfaahinta dagaalo maleeshiyaadka argagixisada ah ee Daacish iyo Al-Shabaab ku dhex maray buuraha Golis ee waqooyi bari Soomaaliya. Dagaaladan oo ay barbar socdeen weerar isqarxina ayaa ka bilowday maalnimadii Isniinta ah ee toddobaadkii hore, waxaana ku bilowday weerar nafti-halignimo oo ay walxaha qarxiye isku xireen laba maleeshiyo oo ka tirsan Daacish, kuwaasoo isku qarxiya horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab xilli ay isku abaabulayeen halka loo yaqaano buurta Calmiska. saddex horjoogi oo khawaarijta Al-Shabaab iyo maleeshiyaad ka badan 40 ayaa ku geeriyooday weerarkaas qaraxyada ku bilowday oo ay Daacish ku qaaday Al-Shabaab, waxaana la xaqiijiyay maleeshiyaadka geeriyooday in ay 12 ka mid ah ku geeriyoodeen qaraxyada, halka 20 ka badan ay Daacish tu bireeyeen iyagoo qaarkood la bireeyay iyagoo dhaawac ah. dagaalka kadib waxaa khawaarijta Al-Shabaab ay gebi ahaanba isaga carareen buurta Calmiska iyagoo isugu tagay buurta Calmadow oo isla buuraha Golis ka tirsan, iyagoo halkaas isku abaabulaya si ay uga argoostaan Daacish. waxaana khawaarijta Al-Shabaab halkaas ku abaabulaya maleeshiyaadkooda horjoogaha lagu magacaabo Yaasiin Kilwa oo ka soo jeeda magaalada Dhaxar iyo deegaanka Qol ee gobolka Sanaag, iyo sidoo kale horjooga magaciisa afgarashada uu yahay Bataar oo ka soo jeeda deegaanka Bilgubadle oo ka tirsan waqooyi galbeed Soomaaliya. khawaarijta Al-Shabaab ayaa hadda dhulka buuraleydii ay sanado badan ku dhuumaalaysanayeen waxa ay ku wajahayaan cabsi iyo xaalad cakiran, iyagoo oo ay ku ugaarsanayaan horjoogayaal iyo maleeshiyaad hadda Daacish ah balse horay uga tirsanaan jiray kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. dagaalka u dhaxeeya maleeshiyaadka argagixisada iyo khawaarijta wada ah ee Daacish iyo Al-Shabaab ayaa waayihiisii hore ku socday si gaadma ah, balse hadda waxa uu isu bedelay mid si toos ah isku farasaarayaan, iyagoo dagaalada tooska ah ay u sii dheertahay inay Daacish bilaabeen isqarxin maleeshiyaadka ka soo horjeeda ee Al-Shabaab ay u adeegsadaan.